waxa maanta garoonka ay diyaaraduhu ka haadaankeen soo degaan ee Ciigaal International ee Rebooti ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiyay ay ku soo dhaweeyeen Marwa Saamiya Fiishaar oo ah xogeyaha waqooyiga qaarada Ameerika ee xisbigaasi soo dhaweyntani oo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiyay iyo waliba masuuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa uu go'reyntii halkaas ka hadlay xogeyaha guud ee waqooyiga Ameerika Marwa Saamiya Fiishaar oo maanta dalka si nabadgelyo ilaahay uu inoogu keenay isla markaasina dhamaan taageerayaasha xisbiga kulmiye madaxda masuuliyiinta halkan isugu yimidba ay u yimaadeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen ee ay gacmo furan ugu soo dhaweyn lahaayeen ahna guulo badan ka soo hoynaysa doorashada iyo in keenaysa dad badanna keenaysa loona baahan yahay Saamiyo oo kale inta qurba joogta ah ee sida Saamiyo oo kale ina in ay wadanka wada timaado maanta hadaan ku soo durko ujeedada halkan isugu nimid waa soo dhaweyntii Saamiya Saamiya waxaan ka wada tirsanay guddidii North America waxaan oran karaa waa xogeyihii guud waa halbowlihii guddida waa mashiinkii uu ku dhaqaaqayay haday noqoto abaabulka sharaf weyn ayay ii tahay aniga khaas ahaan in halkan aan ku soo dhaweeyo Saamiya Fiishaar iyo aqoonyahan badan oo kale oo qadargun ka mid yahay Axmed Qani ka mid yahay oo ah halbowlayaashii xisbiga ka dhaqaaqayay qurbajooga Saami waxa weeyaan intiina aan ogeyn halbowlaha dadka qurbaha isku hayay waxyaabaha ugu weyn ee qabatay Saami waxa ka mid ah dhaqaale ururinta iyo inuu isku soo xidho waqooyiga Ameerika iyo Yurub waxaan kugu soo dhaweynaa garoonka International Ciigaal International ku soo dhawo masalla ku soo bood wax weeye xisbigaagi ku soo bood aliya waa madasho marwa madasho aanu bixiyay anagu habeen dharaar dhohor casar mar walba waa way joogtaa way kuwaad hadalka wad keelaysaa warka wad keelaysaa Saamiye wax badan ku oran mayne soo dhawow haw Saamiye ku soo dhawow dalka een marka labaad waxaan la soo koobi karahay maanta sida aan dareemayo oo dadka badan ee cadeedaad arkaysan iyo milicda ii wada taagna dadkaas oo isku jira wasiiradii wadanka ee dawladda een uqaashii ee oday dhaqameedadii ee dumarkii heer qaran ee xisbiga kulmiye asxaabtaydii ehelkaygii taageerayaashii xisbiga een dhamaantiin waxa leeyahay Ilaahay baa qiyaasi kara sidaan maanta dareemayo een aadna waan ugu faraxsanahay inaan arko wajiyadiina dhamaantiin dad badan oo in badan kala maqneen iyo in badan oo aanu ka wada xiriir jirnay miidiyahan maanta ku kulanay halkan taasi waa Ilaahay mahadii een socdaalkaygu wuxuu ku astaansan yahay een qurbajooga faraha badan leh ee ku soo qulqulaya Hargeysa si ay uga qayb qaataan xilkii ay u hayeen xisbiga ee ahay taageerada taasoo ay ku muujinayaan waxqabadkoodii oo ah halkii ugu dambeysay sidii ay u saari lahaayeen kursiga Mujaahid Sabiix Cabdi oo aanu dhamaantay bilii rumaysanahay inuu yahay ka wadanka hagi kara Waxriin Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.